Soomaaliland inaanay jirin hawraar umadeed oo ka socda Soomaalida kale. Hawraarteena ugu weyni waa Ingiriiskiiba halkan joogay weyni. Taariikhdii Soomaaliland soo martay sida ayna isku macna dadka ugu wada lahayn. Waxaan bidayay dhanka aan ka ciddaan u hadlayo oo dabcan ah ciddii aan matalay iyo cidda aan ka hadlayo labaduba waxaan ka bidayay in cidda aan u hadlayaa falcelinteedu ka badato cidda kaleen ka hadlay. Waxaan soo hadal qaaday, haddaan hadalkaad u sii saafo, taariikhdii asalan baan soo hadal qaaday. Waxaa xusid mudan dadka toos ila soo xiriiray arrinkaa aan taabtay aad igala hadlay. Dadka ugu badani inay ahaayeen beelaha loo tirinayo Eesanam oo ina labada ahayn ciddii aan islahaa malaha ereygoodii baad gudbisay. Halkaa hal arrin oo muhiima baa iga soo baxday. Marka waxaan ku tilmaamaa shaqada xildhibaannimada ma aha oo keliya xeerar la ansixiyo iyo dad la ansixiyo iyo waxaasuun ma aha, laakiin waa inaad u fiirsato waa maxay gunta sarta, halkee bay la odhan karaa sarta ama ka qurunsan ama ka hagaagsan. Haddaad in badani aragteen anoo leh 13 November bay doorasha dhacaysaa, caa waxaynu ka hadlaynaa waa wax ka sarreeya xisbiyada aynu ku kala aftirsanno, waa wax ka sarreeya oo ah waxayna wada kulmiya, waa qarankayna wada kulmiyeen, caawa ka hadlaynaa ummadnimadayna wada kulmisaynu ka hadlaynaa. Marka xafiltankii hoose dee waynu ka guureynaa. Marka muddada sanadka iyo waxoogaaga bilooda halka cashir ee ugu weynee ii soo baxay aniga shaqsiyan waxa weeyaan siday lama huraan u tahay Soomaaliland si ay kadarta maanta ay joogto u dhaafto, sida ay lama huraan u tahay in dib ay ugu noqoto xeerkeeda koowaad, xeerka koowaad ee dalku marka laga yimaado shareecada oo mabda'iyan ama islaamnimada oo mabda'iyan aynu haysano. Marka laga yimaado xeerka koowaad ee inoo dhigani waa dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland, haddaan xeerka aynaan dib ugu noqon waxaa ii muuqda, balasheeg inaan noqdana ma jecliya, laakiin waxaa ii muuqda waa in aynu hayno tub halis badan. Maxaa ka siya, sideese wax looga qaban karaa? Marka qaran la dhisayo waxa uu ka dhismaa mar waa taariikh, mar waa dad isku dhaqan, isku af oo wax badanay wadaagaan jiro, mar waa dad duruufuhu dhigeen meel isku mida oo wada raadinaya ama wada leh beegsi isku mida. Intii aan ku jiray mashruuca buuga horaan idin ka soo warramayay waxaa ii soo baxday Soomaaliland inaanay jirin hawraar umadeed oo ka socda Soomaalida kale. Hawraarteena ugu weyni waa Ingiriiskiiba halkan joogay weyni. Halkaa u fiirsada, hadda ma jirto hawraar umadeed oo si umadeed keena ugu shisheeya bari iyo keena ugu shisheeya galbeed aynu wada dareenno oo inaga dhaxaysa oo gaar inoo ah oon ahayn Ingiriiskiiba halkan wada joogay baan waayey. Hawraartana waa la sameeyaa, hawraartu maaha dhacdada, waa la abuuraa. Tusaale fiican waxaa ah markii dagaalkii labaad ee adduunka laga guuleystay wadamada uu Jarmalku ka mid ahaa, dadkiisii waxaa la geliyay hawraar cusub. Cidda laga guuleystay inaanay ahayn Jarmal ee ay ahayd xisbi naasi ah oo jidkii wanaagsanaaye Yurub intuu ku dhex yimiday awooddii si qaldan isagu u adeegsaday. Marka waa laga soocay oo waxaa la kala reebay ummaddii iyo ciddii talada haysa. Innaga lidkeeda maxaa dhaca? Nin kasta oo hadla Mukhtaar Maydhan maanta marka uu hadlayo, nin reer Buura ma hadlayo, ma dareemayo ka reer Ceergaabo, ma dareemayo ka reer Laascaanood, ka reer Hargeysaan inuu
مختار ميدان waxay wadaagaan hawraar umadeed meesha ay uga jeednaana waa halka hawraaraha umada mar xeer baa lagu dhisaa oo tusaale waxa ah markii jamhuuriyadii Soomaaliya ee isku tageen Soomaaliland iyo qaybtii Talyaaniga ee Soomaaliya ay isku tageen waa ay Soomaaliba su'aal noqotay dabeytana dastuurkooda waxay ka ilaaliyeen in xuduudda dalka iyo wadaniyadda ay isku beegaan marka Soomaaliga Jabuuti deganna wuxuu ahaa Soomaali si lambida sida Soomaaliga Hargeysa degan iyo Soomaaliga Muqdisho degan umay kala lahayn kala duwanaan hawraar la dhisay baahay taas hawraar la dhisay baahay hadii ummadu weydo hawraarta hawraar midaysa haday weydo wada jirkeedu ma jiri karo way adagtay way koob laba hawraar oo qura maaha sababtan dastuurka dib ugu baahanahay inaan oo eegno waxaan ugu baahanahay waxa weeyaan dastuurkeenu wuxuu ka hadlaa xuquuqa shakhsi kama hadlo xuquuqa beeleed waxa inoo soo baxday 20 sanadood ee xisbiyada leenahay beeluhu inay galeen xisbiyadii beelna gaar kuma ah beel walba way gashay beelna gaar kuma ah waxaynu aragnaa dhulka ugu badan ee la isku laayo waxa la isku laayaa sabab beeleed ana leh oo difaacanaya ma sida xoolaha ma aha dhulku dhul daaqsimeed beereed baa jira een beeleed oo beeleddu shaqo ilaashanayso ama ceel beeleed oo beeleddu shaqo ilaashanayso xuquuq waxaynu laakiin aqoonsannahay oo keliya xuquuq muwaadin ayaynu sharciyan aqoonsannahay isa seega labadani waa dooda ugu badan ee reer awdale beelaha darafyada waxaanad maqasheen waa arrinkan weeye waxay aaminsan yihiin inay ku waayaan ka hor inta aanay si shaqsi wax ku waayin qof in lagu waayo si beeleed horta lagu waayo ayaa la aaminsan yahay horta dee taas ma beentay baa waa la isixi karaa waa qodob okay waxaa ka muuqata dastuurka in loo diyaariyey bulsho la rabo ama la hiigsanayo inay timaado maalin maalmaha ka mid a waxna kuma jabna in la isku diyaariyo oo dee halkaa loo sii qoondaysto laakiin haddii aad xeerarka aada isku qiimaynayso aad ka dhigto meesha aanad weli gaadhin haddaad ka bilowdo iyagiina kuma dhaqmi kartid kamana tegi kartid kumana dhaqmi kartidoo dee ma tihid kamana tegi kartidoo xeer haddaad ka tagto dastuurka ka mid a sabab alla sabab aad u diidaa ma jirto xeer kalena in laga tago adaa albaabka furay sidaa darteed waxay u baahan yihiin xuquuqahan shaqsiga ah ee dastuurka oo wada muhiima midna anigu maan aragaan yacni si gaara u duro xuquuqaha shaqsiga laakiin xuquuqa ijtimaacii ma jiraan oo gruub ay yeelan karaan dastuurku si dadban uu aqoonsaday inay jiri karaan waayo wuxuu sheegayaa in caadooyinka xunxun ee soo jireenka ah laga hortaga lala dagaalamayo caadooyinka xunxun waxaa ka mid a haweenka sida loola dhaqmo waa ka mid iyagu beel maaha laakiin waxaa sidoo kale ka mid a sida beelaha aynu haybsoocnay haddaynu soomaalida kala nahay oo dhan aynu ula dhaqmaynay quruunka quruunka quruun baa ka mid ah marka inay xaq u leeyihiin in laga dhigo sida dadka kale dee uu aqoonsaday baynu odhanaynaa dastuurku halkaa laakiin marnaba lagama fikirin sidee bay u jiraysaa markii ugu dambeysay ee tani inay muhiim tahay soo kacdo doorashadii u dambeysay bay ahayd doorashadii baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ayaa ahayd aragtidayda ha maqasho Soomaaliland inteeda kale haddaan reer awdal gef ka sheegayana dee iyagaa iscaddayn doona aragtidayda haddaan wax laga qaban arrimaha saamiga ee awdal ka hadasho awdal waa time bomb
أوضل ما أهانا يسوي وحدكين وأرن جوكتا مدكة بدن دور إلا باتن سندوت وأنا أرن أن إسكسي سعون كرين يعني business as usual by English with that سيدي هورون هاوشا نوغو ودا أرن خصو عن كريسا ما أرماها سيدي سامي يا خيرات كدلك اللو وداغيو هادان وحلقة بدلين أو ينام كل ديرين ينتبو حسكولا إغنى أو دل سيدان ما أهانيس وعبر كيك أو دل أقولنا ماها إن أرين كان دستور غطاس لحري دوحين أبال وين غحينا الله هون حريستي علي خليف قليت أو أود الله أنت أي أنت كهل ليس محي يدو دستور خوسة هذا القائد ويد مرك ليس ويد يا وحنا دا أود الله أنت بدل ما ضحنا قميت بعد ذيك هل يجري سياسي إنك ما هل يجري سياسي هلا بوقت أرين كاني وأرين حرير للا حير كي ناسي كوبات إريك الدريفية دا يوم مرك لقى هلا يو نهدي بكورو يهاي بحه بيش بحه وحنقول يا دا The geography of power panera. Ma ha geographic that could cook at the game in ma. Where geographic award the Somal Lambalagalia. While incident low for him. That bear Wahachita and Maaha own rare out of Darif by Huya land, geographia hanma. A word even a cooler hang sam in we. Rare soul yes and egg. waxay tabayaana waa lamid ari horto u baahanay waa qodobka kale doodani laakiin marnaba ma noqon mid is qaada meesha ay ka weydaana waxay noqon jirtaa baan islaa beeshii dhalli turkiyada aan waayo laba siyaasada dastuurka wax looga bedeli kara mar waa isagoo la wada fura gabigiisaba oo afti dadweyne u baahan mar labaad waa isagoo marka laga reebo qodobo mabaadi ah oo aasaasi ah oo kooban marka laga reebo qaab dhismeedka qarannimada qaranka ay u dhisan yihiin waxa bedeli kara labada gole ee wakiilada iyo guurtida kadib marka uu ka kasbado kalsooni saddex daloola laba daloola qodobadu ay ka kasbadaan way bedeli karaan marka marka ayna beesha dhaxow macna u sameeyin oo waxaynu ka hadlayno dhalay bi khadarifyada oo kale iska yihiin ma aha wax la qariibsaday in la bedeli waayo laakiin maxaa macna sameeynaya kale in laga maarmeeliyadna isdeeli tirkii saddexda dhadhaar ee dawladnimadu waa deeli weyn baa ku jira deeli weyn ayaa ku jira haddaan saddexdan dhadhaar isdeeli tirinna وين حكما اسكن نقن ايادونا waxa weeyaan ma saameyn doonto oo kaliya darifyada ah actually waxa man islaada waxa kaga saameyn badan tahay caadiyanba waxa kaga saameyn badan tahay inta dhexe inta u dhaxeysa hargeysa iyo burco ayaa dadka ugu badan ugu xidhan yihiin wax qaf ah waxaan xaq loogu lahayn xurriyadul qowl bay ugu xidhan yihiin boorama looguma xidho dadka halkaas loogu xidho halka kale laas caanoodna looguma xidho waxana keenaya isdeelitir la'aantani saddexda dhadhaar baa keenaysa waxaynu u baahanahay kow garsoor madax bannaan maxkamadda sare ugu horeyso waxaynu u baahanahay ee laba waxaynu u baahanahay booliis iyaguna siyaasadda ka madax bannaan malaha way yar kululaatay baash waxaynu u baahannahay booliis siyaasadda ka madax bannaan oo jacaylka kulba madaxweynaha jooga iyo nacaylka qofka jooga aan dadka ku xidhxidhin baynu dee u baahannahay حقوق المواطن حكومة إلى عشما يسوع أنت جعان تكو أورسنت فلين كلية حكومة إلى عشما يسوع
marar badanna waxa la isweydiyaa sidee baan u tahayna adeeg bixinta dawladda sidee baan u hagaajinaa halkan waar waa nabar yar oo dusha laga dhaydhayay boogta dhabta ah looma degay waxa soo dhan boogta dhabta ah uma degayso nidaam xannu caasana malaha harakaad ka badan واو اسبوعك يسوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها